kan shaaka diiska siib gabadh hey gurigeedii u jiifta oo kale ayaan u jiifaa hey kamaarkii sariirtan kaga imi ilaa gurigii ninkaygaan joogaa diracaygii keliya taan oo xidhanba waxaan soo dhex istaagay reerkii oo ishaysta hey ifur iyo ku furi maayo imay arkayn markaa markaasaan ku wadhi maxaad la qaylinaysaan hurdadii baan ka soo kacay hey hal marba markaa soo wada jeestay markaasu intuu saa ii qabtay maxaad la qaylinaysaan baan leeyahay hurdadii baan ka soo kacay sidii qof gurigeedii joogta oyadu gurigeedii hey taa intuu garbaha intuu saa ii qabto saa ii gelgelay gur maxaa ku keenay maanan kooda gurigaaga joog markaasay ku tiri warsiida gabadha xaamilada ilmaha ka soo ridire ord iska jiifso walaal qaylada waanu kaa yaraynayna waa ware gabadhaas cadaab ahayd hee cabdiqaadir oo meeshii baan ku noqday waan maqlayaa qayladooda halkii sariirteedii baan ku noqday anigu sariirtan waaban ku haystaaba iyo barkintan cadarkiisu ka urayo iyo madaxiisa diidkiisa ay ka urayaan waa ku haystaa markaa dee walaa xaggaan ka caafimaad qabaa sawkan cudurka isagu ii keenay ilmaha ii xambaariyay markaan keligay ahaa waan caafimaad qabay hey sariirtii baan ku noqday sariirtii markaan ku noqday waan maqlayaa markaa qayladooda gabadhii way soo gashay qolkii aan jiifay kabadhkiiba waxay ka guranaysaa maryaheedii boorsay halkan soo dhigatay kabadhkiiba maryihii ka guratay maryihiiba boorsadii ka guratay boorsadii bay ku guratay boorsadii bay ku guratay way xidhatay way baxday anigu iska seexday gooray cabaar kadib ahayd baa dhuuntii qalashay xataa kuma dhaysid mee gabadha kuu naxday may ma anigu qof maskaxiyan de u joogtaba maiyo qof dheelalowsan oo hurdo macaanka kacay oo leerka ay siday dharkay guranayso un ku kacay baan ahay laakiin ma arko aan uma haysto inay baxayso tegayso waxaan u baahday caanihii qaboobaaye barax ahaayee birifka ay kusoo gurtay ii keentay baan u baahday dhuuntii baa xoogaa waxaan ka yar daleema qaleel waan soo kacay kiiyo marna halkaa gaadhaya marna halkaa gaadhayo gurigii aad moodo askari gaardinayo marba dhinac u socda waxaan ku yidhi gabadhii meeday markaasuu yidhi naa maxaa kusoo keenay maxaa guriga ku keenay markaasaan ku yidhi anigu qaylo ma karay gabadhii baan rabaa caanihay iisoo samaysay oo kalaan rabaa acuudu billaahi min ashaytaani rajiim hey markaasuu yidhi hadda ma waxbaa kugu dhiman miyaad waalan tahay miyaanan kula ballamino inaan ballan gelin oo inaan shuruud gelin inaanad gabadhayda inaad adigu u timaado iska daayo suuqa xitaa ha kaga sheekay inaan isqabno miyaana ku odhan isagu wuxuu igala ballamay inaan suuq kaga sheekay inu dhahdo ninkaa hebel baa iguursaday oo guurkayga sigaret ka dhigo aniguna anigoo soconayaan gurigii ugu imi miyaana ku odhan markaasaan ku yidhi maxaad adigu iga soo baxsatay adigu haddaad ila joogi lahayd anigu guriga maan imaadeen anigu guriga waxaan u imi iyada umaan iman adigaan ku imin ku doonay cabdiqaadir ow nin buu wacay war hebelow yaa kula jooga marka waa niman iska abalow guri degan oo ay asxaabihiin hebel kalaa ila jooga naagtii gabadhii baa iga tagtay guriga joogtay oo reerkii kale magaladaysa halkaa degan ahaa tii baa niyow guriga timi balaayada ayaa laba naagoo iskula guursan jiray markaa gabadhii iga xanaaqday oo tagtay xaamilana way ahayd waxaan ka baqaya inay meelaha ay ku dhashaydoo dee waxaweye aadna way u kacsanayd tii kalaa guriga timi wixiiba qastay waxaan doonaya inaan furay dalqadeeda dhegeysta yaa inaan furaan doonayaa dalqadeeda dhegeysta adkaatay adkaatay hey taasaan u taaganahay aniga markaasa waa ii beriyey markaasa waxaan arkay inaan guriganaan joogo kaygii ahayn waxaan arkay inaan gabadhii ay xanaaqday oo xaamilo ahayd ay tagtay oo ay gabadhii fool carabtay markaasaan wax kasta xasuustay ma hadli kara markaa hadalkii uu igu dhegay markaad naxdo mararka qaar hadalku uu ku qabsanaya markaas war maya reerkan soo celinay maad kadib war dhegayso adigu ma maqlaysa haa hebelna ma maqlaya haa laba dalqadood bay igaga furan tahay inaa lilaah hee cabdiqaadir oo taleefonkii buu dhigay uu baxay wuxuu igu yir dhegayso taxi baan kuu soo dirayaa taxi baan kuu soo dirayaa taxigu markuu guriga kuugu yimaado taxigaa raac gurigaagii caruurtaadii tag gurigaygoo maran anu soo noqdo
أرمي قريبا قبتها، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هيا واحد حق الله حيدنا ان وان قادر كيني عبد القادر او halkii uu igaga tagay baan fadhiistay waxa guri gubis iyo xasuusta guri burburi iyo waxa xasuusta qof karti loo awood loo caafimaad qabto maseertay oo ninka ka aarso wax sii ba halkii wax sii qaar anigu halkii baan fadhiistay way iga baahday taksigii baa yimiyo jaliskii baa la garaaca waa la garaaca waa la garaaca waa la garaaca jalis maan furi karayaa meel ku yaalaba ma arke maba arkaba indhahada caad baa iga sokeeya cabaar kadib baa isagoo tagsigii la socdaa yimi markaasuu yiri soo bax guriga aad masaan kudha waakan gurigeygi tegi maayo acuud billaahi min ashaytaan rajim haya tagsigu cadaan buu ahaayo tagsigii buu la hadloo iska bax buu ku yiri iska tego maxaad guriga ka qabanaysa waxyaan uga dacwood ah yaa haddaba naga kaxaysanaya yaa naga jiidanaya ishta iyo ufta ka dhacaysa ilaahay baa yaab kuu keenay haya naana abaya part 3 waxaa ka daawataa qaybta lifeka ka daawo haya waxaa dhacday markaa cabdiqaadir qolkii yaraaye sariirta keliya taalay buu galo qolkii buu jiifsaday waan ka daba tegay wuu gamay markaa uu gamayo dee caw dhan buu saa u wareegayo saa u wareegayo habeenkii intii badnay tagtayo naagtiisii cadhootay dee way tagtay waa ka reerkan furayo waa kan isku buuqsano uu saas u seexday sariir markaa nafar ka yar weyn ayaa taalay uu gamay dhinaciisaan seexday anaguna oo bidaar laftirkiisu waa nacase ilaahay badan ku dhaaray bidaar waa nacasayn caruurteedii ilowday tanna haye dhinaciisii baan seexday isfarag bun buu ishiri mise maxaa agjiifa uu booday na maxay ka agjiifi sootaan ka furay maaha sootaan kala tagnay ama kaa tegi maaya ku ama ifur ama hay furi cabdiqaadir uu baxay uu kacay jaaka dib u xidhay dhar buu xidhay uu baxay uu iska tegay maalintii oo dhan markuu iga maqnaa habeenkii dambena iima iman maalinnimadii dambe ayaa intaan jaakadii xidhan gurigii sii xidhaba waxaan ugu tegay shaqadii meeshuu ka shaqayn jiray acuudu billaahi min caruurtaadi intaa ka magarahays war ma hayo alla armaa caruurtiina la qaata subxaan allah haye waxaan ugu tegay meeshii shaqada meeshii shaqada markaan ugu tegay baan ku ihi hebel baan rabaayo maxaguu hebel joogaa halkaasuu joogaa wakaasoo xafiiskiisii baa lay tilmaamo xafiiskiisii baan tegay xafiiskiisi markaa tegay markaa kor iimuu soo eegin wuxuu haystay agency buu haystay agensiga guryaha iyo waxaa laga karaystay iyo ayuu haystay iimuu soo eegin kursigii baa intaan saa usoo jiitay waxbuu markaa waraaqay waxbuu sameynayo garaacayay uuna isku deeb uuna buuqsanaayo uu iska fikirsanaa kursigii intaan soo jiitay oon garabkiisa soo dhigtan garabkiisa fadhiistay saas un buu eegay qofka garabkiisii soo jiifa acuudu billahi min ashaytaan rajiim guri kursigii buu dibdib ula baxay wuxuu yidhi waxaad samaysaa maxaa halkan ku keenay gurigii baan kaaga soo cararay ma haddana shaqadii baad idaba socotaa uu soo kaxeeyo banaankii inamari buu yidhi oon ku raacaya banaankii markuu ikeenay markaa meeshu waa meel weynoo xafiisyo badani ku yaalaanoo askari baa xagga hore jooga inta badanoo askariga wuxuu ku yidhi mar dambe hasoode qofka naana ugu qorantay son abow ama abaay qofka taba kuu jawaabay part 3 sheekadii xaaska waxaad ka eegtaa qaybta lifeka ka eeg hasoodeyn buu yidhi mar dambe miyaan ka wardhaqaaqaya ninkii waxaan rabaa inaan soo jiidhan ku dhaada ninkiigiiba halkan ku jira hasoodeyn buu igu yidhi qofkaas uu kaa dacwooday xafiiskiisa inaad gasho looma baahna ma gelaysid xafiiskiisa no waan rabaa inaan u tagaan rabaa isaga inaan u tago kii sukuuradka ahaa ayaa boolisii wacay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وها حبت عيسى فاطمة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاطمة بسنك فاطمة
تلفون مكوعة. هاد اوكي يا رشوي يعني رشوي اذا قدها انحري ما هي مقلوه. اعوذ بالله ونحن والله قلبي قد ما يكعي. ها سنة واحد عادي يعني بوليس وي ويارا بوليس كي مركو يقول يا رب بوليس كي بقى ما هو حنقول وانا كهيجي انا هو اللي بعته ما هو سيد ايو واحد دون انا اتقو كليات لكن انت هذه ما هبا يقول هن وفق بقى قبر كلا او هبلايا لدها ادي بوغو ما شرتي بوغ هي بوغو ما شرتي هي عاد قادر بوليس كي بقى سو كهي غرغي بقى كانه عروتي دي يا ريت ما جوقتو غرغي لا حول ولا قوة إلا بالله أنت نعاود أنك بغي وأنت يا ها عرفت يدير يا ريت كرقة ما تشوكت إنا لله وإنا إليه راجعون هي على غادر وقرق يبان إمي عرورت يدي بان إيغي ما هبلاي هبلاي بتشوكات قبر تشار كابان تشوكي وحنكوري عرورت هذه ماية عرورت يدي ماية waxa ay ugu tiri caruurteeda markaa afar cashaan qiyaastii ka soo maqnaay waxa ay ugu tiri caruurtaadii markay ku waayeen booliskay waceen waxa dhayn hooyada ayaan weynay waxay waceen odaygii bay waceen ninkaagii bay waceen u fiirmaan arag waxay waceen booliska waxay dhayn hooyada ma hayno booliska markuu guriga u yimid waxay dhahayn ma idinka kaliya idinka tagtay ha imise idinka maqan tahay hooyada saddex cashaan naga maqan tahay إنا لله وإنا إليه راجعون إيه مركا عروت هذه إيه أنا قاعد أحتار نري مركا أن عروت هاي إنه أو أنا قنودي ولكن عروت بوليس كا كحي ملك إيه نكرن ما إنه إن أدي كنوا القرادين أنا قاعد أحتار القرادين أقول قادر وحنت جي ستيشن كي مركا حافظ أقوله واه حردي بوليس كا حافظ أقوله ويت ما عم كوري عروت هذي ماذا waxaa lagu yiri caruurtaadu may qaangaarin waxaad ka maqnayd waa caadi waad ka maqnaan kartaa maalin gelinkeed maalin waad ka maqnaan kartaa habeenkood usoo hoyan kartaa laakiin saddex maalmood iyo saddexdoodii habeen ayaad caruur yareer oon qaangaar ahayn guri intaad ku xidhay keligood kaga tagtay hadday shooladu ku qarxi lahayd haddii guriga shoodka kici lahaa haddii ay iyagu isdili lahaayeen هذه يا مسؤولية دولة قادلها وحاس أردن مسؤولية دولة يا قادلها هيا هبلي سومالي دا غير كود بدن كود ما غير كود رقبا لك الرع الفارحية إلا عرضتو إلا بي لا وسو هذي كسا مركا عرورتي دي ماذا عرورت هذا حدات رفتو محكمة بلنسو نحن تي مركا آن نحي عاد قادر أو كرسي بان مودي إنو يقدم بيار دول كان سيو جوغلا وغرفت دول كان مركا سيو جوغلا وغرفت ناك بوليس هاي ساك عساي ناك تي بوليس كو هاي ساك عساي با وحي عرق تحارة دي دونا لنورمال هين إيادا أمبلاس إيو عادي مركا المهي عالوشو كوچرينا هالكاسو كسو داعت لا حول ولا قوة إلا بالله هيا المهي عروش كتير هالكي بكو صداتي وحن تيجي محكمة ديبان تيجي صانقة وهمان دنبه بيل دنبه عبو قادر وصند يا أفر بلود ايانا والنينا مير قبينا هبلا هيجي ساو قد بقريغي ونفسي وراشا انا اتكاق الشيء كسا وعط او ام بي اسمرين اي ولاش اسيدي هو عرنت ما كان لوتو احنا تصبا سيدي هو عرنت ها الى اسكست لغي ميل كست لغي قف كادي قلبت وجابته وي ادقت هاي سي قلبتاس او كبنت جايز انت ان بارت 1 كداون بارت 1 كداو ده شيكدا ما كاس لا سي يابسا انت حي لايف كتشوكتي وتشوكتي انت ان جوجين داو ده كوسا على قادر واحد عدي ان سنات كا يدور كا بلوت منوالنين من مير قبين
tima ma feeran jirin ma meedan jirin mari hagaagsan ma xidhan jirin qofku markuu ila hadlayo mar dambaan hadalkiisa maqli jiray in aniga la ila hadlayo waxaan ahaa qof maqan markaasaan labadii qof ee soomaaliya meel taaganba waxaan isdhaahda way kugu sheekaysanaya inantaad nin la kufsaday inaad ninkii xidhay in walaashaa adiga dartaa u waalatay in ninkii uu kusoo furay hadda ku guursaday ilmahaagii soo daateen in caruurtaadii lagaa qaaday cid kasta aday kugu sheekaysanaysaa markaasaan soomaalidii oo dhan waxaan qaaday cuqdad waxaan noqday qof cuqdad ku nool oo keli socod ah oo keligeed socota oon cid la sheekaysan oon cid la hadlin qofkii ii yimaada guriga iigu yimaada waxaan dhahaa maxay kugu soo sheegeen maxaa laguu soo sheegay maxaa lagu soo yiri raashad hal mar inoo garaac asxaabay guys part 1 waxaa ku qoran markii uu inant yareed ka kufsaday sideeba u aarsatay baa ku qoran qaybta lifeka laakiin ka eegisaan waa youtube maxay lifeka ahayn caawana youtubeka waxaa soo gelinaynaa lifeka noqonaynaa sheeka tan ka adag hadhow markaana weydiinine lifeka xaggaa noo raaca ku soco faadumayo waxaa dhacday markaa qofku markii la ii yimaado soomaaliga ahe uu siraahdo bal inaad wax la qaban kartaan bal in kamuunigu wax la qaban karo bal soo warayso bal waxa la yiri deeleyadaa maxkamadii tegeyse waxaan ku odhan jiray maxaa lagu soo yiri maxay kuu soo sheegeen soomaalida o dhan anay xamataa anaad igu sheekaysataan anaa siaha igu cabtaan anaad camal kale ma haysaan suuq kale idiinma furna markaasaa dadkii o dhan intay isku kay sheegeen baana cidina ii ima ana dadkii waan jaray dadkii o dhan cuqdad baan u qaaday dadkii o dhan waxay yidhaahdeen dee dadkii o dhan baba cuqdad bay u qaaday haddaad u tagto adayba kumaagaysa ay ku leefaysaa waxa laygu yiri maalintii dambe maxkamaddii inantaada weyn qaangaadhkii waxba ugama hadhin markay qaangaadho iyada waa lasoo fasaxay ama adiga ha kuu timaado ama iyadu adres ha qaadato laakiin tayar laguma siinayo yaanu mas-uuliyad ma qaadi karaysid qof miir qaba inaad tahay kuuma aragno depression baa ku haya xanuun badan baa kaa muuqda dhakhtar tag aduu dhakhtar tag cabdiqaadirow inantii yaraydee tii yarayd ee markaa 16 sano jirtay saasay ku qaangaadhay saan maxkamaddii ugu sii socday uga soo socday ma shaqaysto shaqo ma tago kirada waxaa iga bixiya faamilkii waagii guri waddanka markaan imi lay geeya laysoo baray baa kirada iga bixiya kaad bay dowladdu kaad bay siisaa kaadhkaasaan kusoo adeegtaa cuntadayda meeshu maaha meel cayr la qaate waa meel la shaqaysto waddan la shaqaysto weeyaano waddan cayrhi waxaa la qaata maaha ninkii markuu maqlay in caruurtii layga qaaday in ilmihiiga soo daatay in xaaladuhu jexjexeen dibba iima soo dabadabaysanoo naagtiisiibuu soo maslaxday guriga kusoo ceshado danihiisiibuu hore ula qaatay inantii weyneyd baa qaangaadhay inantii weyneyd baa lagu yiray haddaad adres qaadanayso haddaad hooyadaa u tegayso haddaad adigu maanta qof weyn baa tahay noloshaad adaa go-aan ka gaari karaya hooyaday baan u tegaya bay tiri inantii weyneyd baa iisoo noqotay inantii weyneyd markay iisoo noqotay inantii weyneyd baa markaa qabsatay looyar qabsatay oo tiri inantayada yar anu maadaama aan qaangaadhahay waan hayn karaa waan qaadi karaa mas-uuliyadeeda iyadu wax badan igama yara waxaweye 14 sano hadda jirtaa 4 sano kadib way qaangaadhaysaa ilmo yar maaha oo dhacdhacay oo aanan hayn karayn inantiyara siay u doodayso u doodayso u doodayso aad walaashidna waa loo soo ogolaaday maasha allah tabaarakallah cabdiqaadirna markii walaashiidna loo soo ogolaaday ayaa waxaan tegay waddankii xaafadayadii baan tegay xaafadayadii baan tegay walaashay sidii bay uxanuunsanaysaa aabahay uu xanuunsadayo intaan aan waalnaayo meelahan aan oroordayay buu geeriyooday anagoon sidii u wada hadlin buu geeriyooday hooyaday iyo walaalahay intii kale intii markaa cuqdadii haysay maaha intii kale iska kay soo dhaweeyeen cabdiqaadir oo walaashay markaan arko mar kasta waxaan xasuusanaya inaan dembi weyn galay oo aanan nolosheyda cafinay inaan dembi weyn galay oo aanan nolosheyda cafinay laba sano markaan waddankii joogay ayaa immigrationkii baa laygala soo hadlay oo waraaqo gurigeygii kusoo dhacay ayaa laygu yiri immigrationkii baa lagaa rabaa ninkii xukunkiisii baa dhammaaday oo la celinaya
عبدالقادر ما دام waxaa soo dhibaato ay ugu dhaceen ninkaas ma cafin doonaa mise celiskii waan sii saxiixi doonaa عفس حيد الله معايا مركا ما دام إلهي دادك عافية وتعلي هاي قولي لي هل إيش عافية هاي نكا مع كل هاي دي بس هو دوسي صحيح لهاي دي تو بسرعة بسرعة أنا كله كم حل ليه والله إيه يا راي تقرب بقى صوب قوستي وطن كي بان كسوان نقضي وراقي كي بان قاضي مغريشن كي بان تيجي إيه وحلي قد نكي حكم كيسي وده ما يستي وراقحنا صحيح أديك صحيح حاجة لكل علم كريه هيا هذا ما أقولك يجي أها هذا ما هو عروتي إذا أبهود أها ما دام أن نور نصور ده مرتي ما دام أن لبها بلاد ودلي ما دام أن أنا كسوق قاضي ما دام تغف حن سنة ست هاي ما دام ودي مدي من تاعي ما دام وحكاسي يهين أيوة ما فقط دام مر هرع الوالد تاعي هدي ما دام انت صور النجاح ده حيسي ما دام هي انت صور تنبيه كالي ورقتي وصحيح يبقى كوتشيدي هي المحادي ما قسم ما تسكي في ستي ولا عشان معنا انا هاي ورقتي أدون هرع عربي كسر ورقتي وصحيح كوتشيدي نينكي ودن كي بالغو عليه هي ناقتي وفسخات كقاعدتي ناقتي ونينك لقور شدي حالة ديو يسبدي شي أدونك وان أدونك أهين أي ودنكي تيجي حبلا هاي جيما سوع شدي ودنكي وان قصوى نقضي عقل قادر وقرأ مح علاج بانتي وقرآن بدن بايس وصوى ساري ودنكي وان قصوى نقضي وحنقو عان صدي لبادي دا حبلا دا يرير يرى نسكا هايستو يجا حتى مستقبل كودا عن ديسو نين دنبي يقور دنبي ينالال دنبي يوحاسو دنبي آن الجلين هيا هذا يا هذا نعد كان إسا بل ما تبارتي تريس كو قلعتان وقاسن هالكاس أفكار الفدن فينا فاضل طبيعي أورتي آوي يا وكو صداتي أور ها أوكي وكو صداتي يا إن هيا بارتي لي مكاري قنا كاس يا عاولة كنت الشيكوين كي أتكاول لنا هسكو هبين كنت تان ما هيني كسر واحد عضي إن أنا ومركا عرورتي ديسكا هايستو shaqaystay oo iska shaqaysto oo gurigeedii iska degan oo ninba faraha ka qaado sheeko iyo shukaansi iyo xaaladaha iyo umuraha iyo waxaas baan gelin oo gurigii iska joogo oo markaa meherad furtay maryaha lagu gado oo aan meheradii haysto baa gabadhii igu timid meheradii adkaatay hey gabadhii markay ii timid igu tiri salaam aleykum aysan gabadhan wajigeedu igu yaala laakiin garan maayo waa ayo waku maskaxday way soo saari laada gabadhii walaalii waran fiican tahay alxamdulillaah maradaas keentaa kala keentaa kala kan kareemka ma haysaa waxa ma haysaa alaab fiican bay iga iibsatay gabadhii markay lacagtii isiisay bay waxay ugu tii walaa heblaayo soomaatiid nisaan ku dhaha caruurtaadi ka waran way fiican walaal wajigaagu aniga way ugu yaalaayo kuma garanayo hayaa absi absi hayaa markaas ay igu tiri haa wajigiiga ma garanaysi misaan kudhamay wajigaaga ma garanayo walaal uu igu yaalaa wajigaagu laakiin waan soo dhifan lahay xaggaan kugu arkay talo xaggaan kugu arkay talo xaggaan kugu arkay maskaxdii baa siirtan u diray waan raadinaya waxay igu tiri hebel ma garan markaasaan kudhi haa bidaar markaas ay igu tiri bidaar xaaskiisii maalin adigoo xaaladu ku jeexjeexeen uu ku guursaday guriga aad timi ma garan oo aad guriga iigu timi oo adigoo xanuunsanaya markaasaan ku ahaa la walaal ma gabadhii baa tahay markaas ugu tiri haa gabadhii baan ahay wiilkii waan wataan maalintii habeenkii aan deema sayray laakiin adigoo ku arkay inaadan khalad lahayn oo waanu guriga tigay markii dambe uu ku furay inaan anigu raalli kamaan ahayn oo inuu ku fura may ahayn aanu xamaad galabsan xaaladahaas inay kugu dhaceenna waan maqlay ilaa xaaladaas ilaa halkaasa laakiin dee inagu dad wax ka dhexeeyeen xumaan ka dhexeeyeen maynaan ahayn waa runtaa baan kuuli cabdiqaadir gabadhii waanu saaxiibnay gabadhii iin xaraysatay maalintii aan jilicsanaa maalintii aan garabka u baahnaa maalintii aanan garanayn inaan waalanahay inaan miyir qabo maalintii xanuunku ihayaye aan caanaha qabow ii keentay ilaa weli caanihii qabobaan madaxayga ka bixin
هي محاصصة صوت قبدي صوتها قبدي محاصصة مثلا صوتها هي قبدي مركان صاحبني وان قبدي بس تفرين نقني قبدي ايتي ما تو يجي يبشتو على بت عروتي دي اتغان وعروتي دو كي ما تان وعروتي دي اي كان تي وان قبدي استحكلني اي قبدي وحيقو تري وحبان كاعد صنيا وحان كاعد صنيا نحداد دي دو ولاتي نمن وحكمة قانت صاحبتي نمن وحكمة قانت سو مالا نمنا وحكمتها غانت ما انت بنو كل صح اللي معي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أتكاتا وحن فول محادي قو عطسان ايسا وحا يقولتن وحن قا عطسان ايا إن عد نلوشيني بربرتي أن دي بسوع إليه ما داما أن أنو خلط كلاها أنو هدان المصير اللي هينو مركي حناق اللي هينو نقرق نو بربرين وحن روين أن أديقو يبدار اسكوكين سوع إليه يا وركالي دابلو يسوقليني ورماش عن كاكاو فاض مسوين داقد قار من داقد كسي يا سيوت دا هبلن ايه يا داقد مريم ولا كسو صائح صائح حوك هو قفو قاعد ميالي لهيدين هبلة مكوب ولا عن لهيدين دواني كسيدي دين كله لكن يسوي حاله ده ميت تشرح مية فاضم يسوي ميت تشرح لي انا سجل مركب انا حاله ده كنت تشرح ويجا ارصد سجل حاله ده ميت تشرح waxaan ku yidhi waxaad ahayd aduu qof wanaagsan baa tahay abaal baad ii gashay abaalkaagana ma ilaabay dumarku markay marxaladda marayaana waa markay ugu jilicsan yihiin qofka hal maalin naxariis tusana ma ilaaba anigu kuma ilaabo waa ku jeclahay laakiin ninkaas hadduu rag ka soo hadho haddaynu ku kala dhimanayno haddaadan dib iigu imanayn lagama yaabo inaan ninkaa ku noqdo marxaladaha ku jeexay iska ogolaatid ka argoosatay mar labaad hay ها ها مر دمبه حيغو سو قادن مغيسه هاي رواشي هاي بيغو تري وايغا تغتاي ما انت دبا حيغو تري ان وحن ربا ان اد غورغاغا انتو قادن نوغو سميسيدو ان كو ايمادانغا يا عرورتيس هاي يا ايمانا يدنا تا تبدار تبدار بس اسعد هاي قادا سميي كبدي وناكسنيدي عروتي دي باي سوتا بريس وريسان سميي باستيس كروغان كاسو توراي ميد فورني سامبا كاسو توراي ديغاك بان كاسو توراي او كالون هيليب كيو كالا نوع نوع ميس بان سو بوخي ميس كي قادا ماركا سو بوخي ايا وحاي تيم كبدي يا عروتي دي يا نينكي بيدارا ودا سودا أنا وفرح سنة هابي مرة على وجهي مرة كان أركان بيت سبيدل. يا. وجهي مرة كان أركان سبيدل. هاي. منك بوليس كي يدي بي. منك عروت إذا عود سلاقاتي. منك أنا عود سوالنا. وجهي مرة كان أركان بحي جسود دكتي عرف. هاي. عبد القادر أو قددي أردم عصار دقي. baasta markaa aan soo waday oo isku rogahayda suugadeedii waxeedii baan isku rogay oo aan saa u soo siday isagoo saa fadhiisay caruurtii la hadlayeen dhakada kaga keenay ma ugali wuxuu gurigay ka soo doonaya isaga khaldan mise anaa khaldan taga u soo أعوذ بالله من الشيطان ما بدأت باستك كلك كشفت باستك مكاحة وقم يكونولي لكن باستان اسكو سو فوريه بأي حيضو يرطي لكن كلو لكن قف كان حلو جوجو بينه بس تدي تكسي جاء وده بس ساق وجره بي هو يستاهل هذا ما غير ها هي ساق سو أبو ده يدي حق عصو كي تعبت مرق عشان أنت كتشدي قلايا عن تكسي جي دقيبا ملاقات من لا سهيد أو دير أيضا حاجة نهارين الشبكة هيدا أن تجيب استكشي لي بس وقعت إجابة حنقول كوري كوري guys imisa u soo warantay bidaartii qiiqaysa wallahi way ii soo warantay baaniga hey boodistu saa u booday caruurtii taagantay ku wiisii afka gacanta saareen oo iyadii ay qalashay xitaa waxay islaahayd bal markaas ku keento dadka nolol iyo jacayl baa ka dhaxay gabadh waatii u waalatay jacaylkii baa ku soo kacay laakiin caradii baa igu soo kacday hey iga bax baan ku yiri baastadii sidii ugu taala usuugadii sidii ugu taalo usuliidii ka da'ayso ayuu banaanka u baxay hey
gabadhii imaad ixtiraamin dee igamaad xishoon dee anigu ila socdo maad itiraahid ninkaygibaa imanaya suuqan cuntayda ka siin lahay sababta aad gurigayga u keentay baaba khalada adiga iyo caruurtaaduna idhaafa israaca kadib xaarkeed waa la isku tuura saaxiibtinimadaada laalaabo gabadhii iyo caruurtii ninkii halkiiba isku raace qadadii xitaa may cun gabadhii gabadhii iyo ninkii caruurtii sidiiba isku raaceen cadu qaadir oo baastadii aan ku shubay jacayl buu ka qaaday ya baastadii aan ku shubay jacayl buu ka qaaday oo bidaarta haddii baasta la saga shu leo kuwa caawa qaar badan baasta lagu shubay walee waa taa bidaartii caawa loo yaabay ya haye baastadii aan ku shubay jacayl buu ka qaaday haye wuxuu igu dul wareego wuxuu marba cid soo dirsado wuxuu marba qof soo dirsado wuxuu marba markii dambe waxaan u fikiray naagtiisa xitaa inuu isagu soo diray wuxuu marba cid soo dirsado wuxuu marba erga soo dirsado wuxuu marba maxay idinla tahay inaan ka aqbalay soo xiray ma idinla tahay